مركله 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 على المعالي وصلت وحي كم رئيسة ونو قو نو روم ما يلو نقضى مالي ما يلو سعود مالي هارتنا وحي سكوة رئيسة ويل ويل تقدا ويل ويل تقدا لايف على القنمة ذا مركلة نو سعودي لا يبقو دار شيء يو كان دي ستاندر تراي تو اندر ستان all the you can not understand يا مصر مصر على القنمة ذا سعود مركلة مركلة على روم مركلة مركلة وحالا يا هي ee warbugu ma oo waligaa baan ka aad kaan jiray nimankii arnaayiga garada kugu aroosay sagaarada dhulka aroday aan aadamuhu sheegan matoorko atoorkood mataan wiilashii ku idmaanahay amintaynu joognay wixii dhacay ayaantaana adduunyada ma soo marinin oo aniga way kow kaarayaasha aan kaa eriya buuxshay aradkii afar afar u qaybsho ilaah mahadi weeyaan sida dhaxala oogay ayaan helay intaydii aroortii walbaba suuqa waan kaga adeegtaa yaa waa ku shaqdoonanaaba aroortii walbaba suuqa waan kaga adeegtaaye agoontii hablaha ooye asayda loo saaray urugada inaad qaybsataan waa ogsoonahaye inaydaan u soo aari karin waa ogsoonahaye orodka furinimada iyo orodkanaan dibba la eegaynin awowgiin inuu idin ku dharay waa ogsoonahay yaa marka waxaan kuhi waxaan qararacdag waa soo socda soo socda qanimada qayb baa dheerihii qayb baan waxba ahayn soo socda nooyo asalaamu calaykum
madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka galmudug oo socdaala shaqo ku soo gaaray magaalada Laascanood ee xarunta maamulka SSC Khatumo waxa uu soo dhaweeyay ballaarin kadib uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka SSC Khatumo mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye kulankan uu ka qabsomay qasriga madaxtooyada waxa madaxweynaha Khatumo ku weerinayay madaxweyne ku xigeenka maamulka SSC Khatumo Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine xubno kamid ah hogayaasha maamulka Khatumo urrada haweenka iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka la soo dhaweeyay maamul goboleedka galmudug waxaana hoggaamiyaha maamulka SSC Khatumo uu sheegay inuu ku faraxsan yahay socdaalka madaxweyne ku xigeenka galmudug uu ku soo gaaray Laascanood waxaana ku soo dhaweeyay caasimadda maamulka Khatumo waxa maanta marti noo ah waan ku soo dhaweynay caasimadii maamulka SSC Khatumo ee Laascanood walaalkay saaxiibkay madaxweyne ku xigeenka maamulka aan walaalaha nahay ee galmudug madaxweyne Cali Ciid iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ka kooban xildhibaano heer federaal iyo kuwa heer maamul goboleed oo galmudug ah madaxweynaha iyo wafdigiisaba waxaan leeyahay soo dhawaada waxaa la odhan jiray soo dhaweyntu gacmo furan iyo qalbi furan wax kastoo furan kusoo dhawaada wax kastoo furan kusoo dhawaada sharaf bay ii tahay aniga iyo reer SSC Khatumo in maanta aanu ku qaabilo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan ballaaran uu hoggaaminayo magaalada Laascanood oo runtii uu nasiib u yeeshay inuu noqdo mas-uulkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyay ee soo booqda Laascanood booqashada maanta uu noogu yimid madaxweyne Cali Ciid waxay ka dhigan tahay Laascanood oo aad ogeydeen dhibaatadii ka dhacday iyo duqeyntii iyo barakicintii iyo burburintii maamulka uu horubjoogaha ka yahay Muuse Biixay ka geysteen kadib inuu madaxweyne ku-xigeenkii galmudug maanta uu soo booqdo oo uu yimaado oo uu indhihiisa ku arko laba taariikhood isdaba jooga taariikhda hore oo ahayd dhibaatadii meeshan ka dhacday iyo intay leeg tahay inuu isdul taago oo indhihiisa ku arko oo indhihiisa hadan ku arko magaaladii sidii looga barakacay sidii loo dumiyey oo dadkeedu ku soo noqdeen nolosheedana ay dabiici noqotay dadkuna ay ku sugan yihiin xaalad nabadgelyo madaxweyne ku soo dhawow waxaan filayaa iskamay imaan inaad noqoto mas-uulkii ugu horreeyay ee na soo booqda waxa sababay oo ku soo dedejiyay waxa weeye dareenka walaalnimo iyo soomaalinimo iyo xilkasnimo kugu jira oo aada istiri meeshii dhibaatadu ka dhacday indhahaaga u soo geyso waa kaaga mahadnaqaynaa aniga iyo reer SSC Khatumana mar kale waxaan ku leenahay soo dhawow waa gurigaagii waa deegaankaagii haddaad shalay galmudug inuusan hore madaxweyne ku-xigeenka ahayd halkana madaxweyne ku-xigeenka barkata geestiisa madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug waxa uu ka mahadnaqay soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen madaxda maamulka Khatumo iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala gedisan waxa uuna sheegay in socdaalka uu ku soo gaaray magaalada Laascanood ee xarunta maamulka SSC Khatumo inay horudhac u tahay socdaallo kala gedisan oo madaxda maamul goboleedyada dalku ay ku imaanayaan caasimadda maamulka Khatumo ee Laascanood waa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee ka socda maamul goboleedyada ka jira dalka ee soo gaara caasimadda maamulka SSC Khatumo iyadoo maamulka Khatumo uu haatan jirsaday wax ka yar bilood madaxweynaha dowlad goboleedka Khatumo madaxweyne ku-xigeenka wafdiga xildhibaanada federaalka ee la socda iyo sanadradii hore la taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee galmudug ka socda dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida mansab walba ay ku fadhiyaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat salaan bacdigeed farxad weyn bay ii tahay in aan maanta soo booqdo magaaladii buluugga ahayd ee Laascanood in badan baan ku taamayaa xaqiiqdii inaan soo booqdo oo aan arko duruufaha ay dadkani ku nool yihiin
iyo dowladnimadii halkan laga sameeyay waxaan qaanad waxaan ahaan qaaday ilaahay hadduu yiraahdo intaan meeshan joogo waxaan la kulmi doonaa madaxda dowladda qaatumo dhaqanka dhalinyarada iyo haweenkaba intaba waxaan iska warsan doonaa qaatumo state iyo sidii loo taabagelin lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa socdaalkaygu ma noqon doonaa kii u dambeeyey wuxuu noqon doonaa socdaalkii iba furka u ahaa dowlad goboleedyadu inay halkan soo booqdaan insha allah waxaan rajeynaynaa maamulo kale oy koonfur galbeed ka mid tahay madaxweynahoodu inuu halkan soo booqdo waddadaasu inay furanto magaaladan ay noqoto qibladda siyaasadda soomaaliya loo soo aado sidoo kale waxyaabaan iska warsan doonna waxa weeye galmudug iyo qaatumo maxay iska kaashan karaan dhanka arrimaha bulshada dhanka amniga dhinacyo badan ayaan dowladda iska wareysan doonaa ilaahay hadduu yiraahdo waxaan iska kaashan karno waxaankan iska wareysan doonaa ilaahay hadduu yiraahdo wax badan oo naga dhexeeya ayaanu iska wareysan doonaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahadcelinayaa soo dhaweyntii qiimaha badnayd ee laygu sameeyey magaalada afka magaalada laga soo galay ilaa halkan